السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dhageystayaal meel kasta aad joogtaan ha soo dhawaada halkani waa Cabaas Madani waxaan faahfaahin idinka siinayaa dagaalkii maanta ka dhacay buuraleyda gobolka Bari gaar ahaan goobaha loo yaqaan Calmiskaad ama buuraha loo yaqaan Calmiskaad halkaasi oo dagaal xoogan u saaka aroornimadii ku dhaxmaray kooxaha argagixiso ee Daesh oo maalmahan ugu dambeysay dagaal kula jiray Puntland ciidamadeeda oo halkaasi dabcan ku sugan kooxda argagixisada ee Daesh oo nafla caariya ayaa maanta goor ay saacadu ahay 8:00 aroornimo ciidamada Puntland oo doonayay inay isku kala bixiyaan qaar ka mid ah difaacyada ay isku hor fadhiyaan kooxaha argagixiso ayay waxay sameeyeen in ay weerar ku qaadaan ama ay jidgooyo u sameeyaan ciidamada Puntland faahfaahin baan warkaasi ka siinaya insha Allah muuqaalkan isgaarsiiya meel dheer ka tuura argagixisadu meel kasta ay joogto haday Ceerigaabo joogto haday Calmiskaad joogto haday gobol Bari oo dhan joogto haday koonfur joogto argagixisadu Soomaalida nolol uma rabto waxay ka soo horjeedaan nolosha bini'aadanka nolosha iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed marka cid waliba oo la diriraysa waa in si wada jira loo taageero weeye taas waa qodob maalmaha la soo dhaafay daba gobolka Bari ama Puntland waxay u jeesatay in cirib jirto kooxaha argagixiso Daesh oo halkaasi dhowrkii sano ugu dambeeyay ku jiray ku nool gobolka Bari dhibaato weyn ku hayay cashuur daada ka qaadayay waliba waxa la xaqiijiyay dadka ugu badan ee meesha ka dagaalamay ma aha Soomaali waa ajnabi waa niman ku soo feelgarooway dalalkay ka yimaadeen laba qolaa ugu badan baa lagu yiri waa Pakistan nimanka la yiraahdo iyo niman kale Oromada war bal maxaa Oromo noo keenay bal maxaa Pakistan noo keenay Pakistan iyo Oromo dalkooda deegaankooda wadii faafinay deegaankooda dhulkooda waxay u faafin waayeen waa wax Soomaalida loo soo diray weey maanta maxaa dhacay maanta dagaal culus baa dhacay jab weyn oo culus baa loo geystay kooxaha argagixisada Daesh dhimashadoodu 30 abaf weey korba u dhaaftay khasaaraha ugu weyn ee gaaray maanta sidaada wax u dhaceen waxa la sheegay deegaan la yiraahdo dhaban cado iyo buurta weyteen in dagaal culus ay ka dhaceen ciidamada Puntland oo doonayay inay isu kala bixiyaan deegaanka iyo dhufeysiyada meelaha ay isku horfadhiyeen kooxaha argagixiso ayay waxay sameeyeen gaari walxaa qarax ku xiran yahay ay jidgooyo u sameeyay ciidamada Puntland halkaasi qarax baa ka dhacay kadib markii dagaal baa ka dhacay 5 ruux baa laga dilay sida la sheegay 4 ay rag tahay iyo gabadh afarta ragga waxay u badan yihiin Afrikadan dadka ka yimid bay u badan yihiin meydkoodii go'go'ay baa la arkay gabadhii nolol baa lagu soo gaaray markaa iyadoo hadii la kuuray dhaawac halis u gaaray waxa ka tirsan kooxaha argagixiso gabadhaas gabadh Oromo ah ay sida saraakiishu ay xaqiijiyeen iyadoo markii dambana waa ku daysay kadib markaa intaas ay dhacday saaka 8:00 dagaalku ballaaday markaa dhammaan goobihii la isku horfadhiyay iyo buurihii ayuu dagaalku ku baahay in ka badan 22 ruux ayaa laga dilay dagaalkii maanta kooxaha argagixisada Daeshta agta la mariyay 9 diyaaradood ay doonayeen inay diyaaradahan droonka ee walxaa qarxa lagu xiro ayay isku dayeen ciidamada dhabarjimo ku sameeyaan oo goobaha ciidamadu saadka u yaala iyo saanada iyo qalabada inay waxa weeye qarxay ku xiraan inay ku qarxiyaan dhammaan 9 diyaaradood ayaa ciidanka Puntland u suurta gashay inay soo ridaan meelaha dagaaladu ka socdaan waxa kamid ah waa deegaan ballaaran gobolka Bari waa gobolka ugu weyn Soomaaliya marka la fiiriyo meesha la yiraahdo hadii la kuurayo Tulmasale Anjel hadii la kuurayo Hamul dhammaan deegaankaas waa deegaano biyahana laga cabo tuulooyin ah buuran isku jira meelaha way meelaha dagaalku u ka dhacay arinta kale jirto weeye nimankan argagixisada ah ee naftooda haligaya argagixiso ummaday argagixiyeen ummaday dhibaato ku hayaan wanaag uma wadaan in si wada jiro loola diriro oo loola dagaalamo waa soo dhaweynaya waa taas waa qodob weeye arinta kale waxa la sheegay waxay qoteen buuraha godad bay ka qoteen marka godad dheer oo ugu yaraan ilaa 700 mitir meelahaas bay qoteen
godkaas laba af buu leeyahay marka maanta wixii dhacay oo kala raba laba af buu leeyahay af oo afka ka galaan afna oo afka ka baxaan weeye marka afka ka galaan oo hadii la kula duqeeyo ama ciidamada waxa weey ay u dhawaadaan afki kale kama baxayaan afki kale mootooyin baa la dhigaya baasha mootooyinka la yiraahdo ay aad u isticmaalaan waxa lagu yiri mootooyin fara badan bay haystaan waxaana halka ku dhintay dadka aan idin sheegayo afar ruux saddex ay tahay ajnabi oo cadaan tahay Pakistan iyo Syria isugu jira Baalweyn waxa kaloo la sheegay in gacanta lagu dhigay 30 ruux oo qayb kamida ay tahay ajnabi qayb ay Soomaali tahay oo ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen maanta jab weyn baa gaadhay argagixisada waxa laga qabsaday goobahan oo fariisamihii ay wada joogeen ciidanka Puntland baa qabsaday oo laga wada kiciyay wali waxa laga qabsaday goobo muhiim ah oo fariisin muhiim u ah iyaga oo ahaa dabcan ayaa gacanta looga dhigay buuraha gobolka bari dadku way garanayaan waa meel arla ilaahay weeyo waa meel balaaran oo buuruhu isugu dhawa beesiyada waxa jira godad nimankani 10 sano ugu dambeeyay waxay ku jireen buurahaasi ku jireen waxay doonayeen dadkaas halka ayna ka dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed iyo reer Puntland oo dhanba marka mootooyinkaas aad u adeegsadaan mootooyinkaas ay aad u adeegsadaan dabcan waxa weeye aniga waxaan ku talin lahaa iyagu laftigooda mootooyin kale loo adeegsado cadawgu taatikada oo isticmaala loo isticmaalaa Puntland saraakiisheeda waxaan kula talinayaa idinkan inay mootooyin u isticmaashaan marka mootooyinka ka horgeeyay idinkan mooto ka horgeeyay magaras marka qaar xitaa waxa la sameeyaa iyaga la soo ekaysiyaa si loo qiyaamay moqt iyaga laftigooda la soo ekaysiyaa si cadawga loo jibiyo argagixisada in loo midoobo waa muhiim intii ku shahiiday dagaalkaasi ku dhimatay ee ku shahiiday waa shahiidin weyn dalkooda ee deegaankooda difaacayaan ninka ajnabiga ee dalkiisi oo nabadgelyo ay tukay dal aanu lahayn oo aan dalkiisa ahayn intuu yimaado inuu shacab Soomaaliyeed inuu ku dhibaateeyo doonaya ee halka ku dhinta ee argagixisa والله كاسجنا وقالين آخره عذابت ماش وهوس قليا محو صوتونه محاب بلن كتيره محاب وراها على المسكات كتيره محاب بري كتيره محاب دولك الصوماليات كتيره كان صوماليات قرته وبهلالوش العق عادنا على الشغيست وي جرانس لكن كان أجنبي محو صوتونه حوي الحسولون ده ينبت قليا ده يهرمركه الصومالي ولا درو الروا تاسو قدبي marka intii dhimatay shahiidana waa shahiidin qofka Soomaaliya ku dhinta oo hadii la kuureeyay dagaalka qayb ka noqda sidii cadawga iyo argagixisada loo ciribtiri lahaa waa xaq buu ku dhintay waa ahlu janno waa shahiid weey dagaalkaasi dadka hartiga la yiraahdo reerka maqan ma jirto waa ku wada jiraan harti waa ku wada dhimanaya iyagoo hadii la kuureeyay midaysan oo mida من دون روانا هرتينا نوجد بيو هرتو دفاعية بدن بكتير دفاعية بدن دجالة بدن بكفر لكن وحوي ومرد التنيان ملك سوق فلين وحلايه داعش يا رجال حسدا داعش هدي بري لوريان بدل لوريان دول كلا الصوماليات وعي دافعين مرتبط دول كلا هرتي دافعين مرتبط سوى ترى إذا كبدنا وين لطاقين وين سياسات اللي اسكو هاي aragtiya kala duwan meel hal iska dhigo argagixisadu kana waxa way majeerteena kana dhul bahantaa kana warsangaliya kana dashisha kana kaski qaba kana waxa la kuri leebaan gasha ama geesi gula ma kala taqaan to be honest waxa marka in la gudboon waxaan la gudboon in si wada jira loo taageero hawlgalka lagu soo aftarayo kooxaha argagixiso sidoo kale meesha baag abka u ah ee isbitaalada u ah saanadoodu taalo ee laga bari taarana waa argagixisada aysan booyay tan waa la soo aftaraya inta kale hadda joogta baa ku filan oo iyaduna soo aftaraysa inta hadda Puntland joogtay hartiga ee ku wada dagaalamay ee ku wada dhimanay ee hilbadirirayana waa ku filan inta halka joogta taasina waa taaway yaan la siyaasadeen hawlgalka lagu ciribtiriyo kooxaha argagixisada yaan la siyaasadeen mid magac ka raadinaya oo wax kale ka raadinaya yaanu siyaasadeen dagaalkaasi Soomaali bay dan ugu jirtaan kooxaha argagixiso la ciribtiro Soomaali bay dan ugu jirtaa meel kasta ay joogaan dhulkaas inay nabadgelyo noqoto oo ay deegaan stable ay noqoto Soomaali dhan bay dan ugu jirtaa
marka waa si wada jira loo taageero weeye mid ugu dambeysay ee aan ku boorinayo waxa weeye Puntland adduunka waxa weeye baa idin taageeraya Soomaalidu baa idin barbar waxa weeye istaagan mar walba geesiyaasha ku shahiiday maanta iyo kuwii maalin hore shahiiday iyo kuwii inta hawlgalku socday shahiidayba Soomaalidu baa taageersan way wax la dararsan waa cadow Soomaaliyeed weeye waa cadow Soomaaliyeed ma aha cadow Puntland iyo ama reer harti la yiraahdo ma aha waa cadow Soomaaliyeed weeye waxay la gudboon hawlgalkeena active ka dhigtaan oo inta soo taabsi oo miidiyuhu waa waxa ugu muhiimsan waxa weeye aad baahisaan kooxaha khawaarijta jabka la gaarsiiyo waa inaad baahisaan oo aad miidiyaha u badhigtaan oo ragga maxaabiista ay maanta sodonka ku dhaw la qabtay aad warbaahinta u gudbisaan oo aad moogta way kuwii kala arkaya way baqayaan marka alka sodon khawaarij oo argagaxisa oo Daesh la qabtay oo gacmaha taagay marka soo duubtaan oo warbaahinta caalamka tustaan taageerana wad ku heleysaan dadka qabaa'ilka ee hartigaana taageero weyn baad ka heleysaan xaqiiq weyn dadku waa inay tusoo taabsila daawsiya muuqaalada oo aanay noqon waxa weeye marka dagaalku dhamaado la soo aftaraya ma marka loo baahna marka xiisa ma laha hadda xiisa leedahay dadka wali lagu baraarujiyaa inay ciidanka taageeraan oo ay kimisto u dumaan oo ay caanaha u geeyaan oo ay hilibka u qalaan geesiyaasha ku dagaalamaya deel ku reebuuraha gobolka bari ciidanku waa inuu moralka iyo dhiirigelinta waa in loo adkeeyo waa guuleysanayaan waa ku fulayeen xaq bay ku dirirayaan marka aniga cabaasan hawlgalka argagixisada horena oo sheegay waa taageersanahay meel kasta sida aan argagixisada SNM aan u taageeray la ciribtiro oo nag out laga dhigo ayaan kuwa buuraha calmiskaad ku waxa way ku dhudhuumanaya ee doonaya shacabka gobolka bari iyo Puntland bay dhibaatayaan waraanu waa taageersanahay la ciribtiro waa taageersanahay waa ogahay labadan group inay isku xireen maroga kuwa Daesh ee argagixisada iyo kuwa kale ee SNMto inay isku xireen waroga in la yiri kuwana SNM ha loo diro SSC qaatumo oo lagu mashquulay Puntland Daesh loo diro fiiri ma wax wada socdo weey ma wax wada socda marka isku cadow baynu nahay hal cadow baynu leenahay halka cadowna waa kooxaha argagixiso hadaad leedahay Daesh hadaad leedahay SNM you name it cid rabto weed waa isku si weey xaq ba waxa weey qofka la dirirana xaq buu ku taagan yahay absolutely intaasaan leeyahay update-ka soo gudbiya warbiximaha soo gudbiya maqal iyo muuqaal ka dhiga jabka gaarsan soo duuba Soomaaliya la tusayaa taageerad ku heleysaan waa la barbar istaagaya kuwa hurda ama bari ha joogan ama nugaal ha joogan ama mudug ha joogan ama dhulka kale hartiga ee sida SSC qaatum ha joogan waxa way taageerayaan absolutely waa taageeray waa in maqal iyo muuqaal laga dhigaa oo ay tusay taabsi insha Allah intaas ku soo gabagabeynay guul baa rajaynaya ciidamada daraawishta dawladda Puntland guuleystaan la walaalayaal guuleysta wiilasha harti halka ku wada dhimanaya hadayna dhiirigeliyo oo taageeray ma wax kale uga mid ma jirto absolutely khayr bad bay rajaynaya insha Allah ta'ala salaam alaykum